waxa dhamaan ba bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan ba gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada London ee waddanka Britain lagu bishaareeyay in hay'adda lagu magacaabo Samafal ay hawlaha muhiimka ah ee u qaban jirtay bulshada ay u qabanayso iyadoo waliba hay'adda Samafal ay tahay hay'ad ka diiwaan gashan Home Office-ka waxaana xarumo kala duwan ku leedahay guud ahaan ba qaybo kala duwan ee magaalada London sida halka lagu magacaabo Selby Center ee waqooyiga magaalada London halka la yiraahdo South Hall Brixton iyo waliba Shepherd's hay'addaasi Samafal ee ka diiwaan gashan Home Office-ku waxay bulshada ugu bishaareynaysaa inay baraysaa luqadda Ingiriiska heerarkeeda kala duwan iyo waliba u sahlida iyo qaadashada iyo barida shahaadada dhalashada ama citizenship-ka waddankan iyadoo qofkii marka koowaad aan guuleysan uu helayo fursadaha labaad iyo saddexaad ilaa uu shahaadada ka hananayo meel kastoo aad joogtaan bulshooyin la moogaan in lala xiriiro xarumaha kala duwan ee shaashada aad ka arkaysaan magacyadooda iyo telefoonadoodaba ee hay'adda Samafal.